kulan aqoon kororsi ah oo ay soo abaabuleen hay'adaha Soifa iyo ISA ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ururka mutadawiciinta dhalinta Soomaaliyeed ee Soifa oo garab ka helaya hay'adda machadka ee hanaqaadka dimuqraadiga Afrika ee ISA ayaa soo bandhigay aqoon kororsi kaas oo diiradda lagu saaray wacyigelinta caabuqa COVID-19 iyo doorashooyinka Soomaaliya 2020 iyo 2022. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinka kala socday labada hay'adood, senatarro iyo aqoonyahanno, ayaa waxa hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi. Axmed Cado oo ah mas-uul ka socda hay'adda ururka mutadawiciinta dhalinta Soomaaliyeed ee Soifa, iyo Cabdil Fattaax Yuusuf Maxamed oo ku hadlayay afka hay'adda machadka ee hanaqaadka dimuqraadiga Afrika ee ISA ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobta. Muhiimadda waxaan siineyna waxay tahay cudurkan oo meel uu gaari doono aan la ogeyn, oo meel uu ku eeg yahay aan la ogeyn, oo ay dhici karto berri in cudurkii oo jiro doorasho la qabto. Marka labadeena urur waxaan barnaamijkaas u sameynay waxay tahay wacyigelin dadweynaha siday doorashada hadday dhacdo in cudurkii oo jiro oo in la qabto ay doorashadu ay suurtagal ay noqoto, qaabkii ay dadweynihii uga taxadiri lahaayeen cudurkaas safmarka ah ee dunida saameeyay. Marka wacyigelintaas qaabkii doorashadii ay dadkii ay u sameyn lahaayeen, hadday tahay kala fogaanshaha oo dadka ay kala fogaan lahaayeen qaabkii doorashada ay ku dhici lahayd, waa ururku waxa uu dadkii dadweynaha inuu ku baraarujiyo la rabo waaye, oo baraaruga aa meesha iskugu imaanay waaye. Marka wacyigelintaas marka dadweynihii inaysan fahamsaneyn ayaa laga yaabaa oo ay iska sahalsadaan waxyaabaha cudurka uu ku faafi karo. Marka waxaa dhici karo dadkii oo isku soo buuqmo ama isku dhegdhegan oo safafkii aysan kala fogeyn cudurkii maadaama uu ku faafi karo waxyaabo badan oo sida ay ka mid tahay hindhisada, qufaca iyo alaabihii markaas doorashada santuuqii la adeegsan lahay, suul meel haddii la saari lahay, waxyaabahaas waa wixii cudurka uu ku faafi karo. Runtii caayisa waxay support garaynaysay ilaa iyo Soomaaliya ay joogtay 2013-kii, waagaas aniga aan ka bilaabay, aana la bilaabay ilaa haddana aan la shaqeeyo. State actress-ka ka mid ah Moifar, hodamaan kugu sheegnay, Moifar waxay u taagan tahay Minister of Interior and Federal Affairs Reconciliation, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lay ka shaqeysa waa ay u taagan tahay reconciliation-ka. Moka horaan idinku soo sheegay waa Minister of Constitution Affairs. Sidoo kale NIC waa National Independent Electoral Commission, waa guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya hadda maamul xaliimo ay daraad hortagaysay baarlamaanka ayada ee guddoomiye ay u tahay guddiga doorashooyinka. CSO-da idinka ayaa ka mid ah dhammaantiin, civil society-ska waa political parties-kana aynu sidoo kale waa ka qayb qaadanaa, waan xoojinaa, waan ka dhadhacsiinaa, waa u sheegnaa habka doorasho ama doorashada in loo baahan yahay oo la qaban karo iyo sida loo qabanayo ama dariiqada loo raacayo. Dhanka kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay Professor Shirwac. Anigu waxaan qabaa waxa waaye doorashadu, dabcan dadka dhan ay ogyihiin waxa waaye doorashadu waxay ka fadhidaa siyaasaddii oo aan heshiis lagu ahayn. Wacyiga marka iyadoon heshiis lahayn haddii la bilaabo, dee waxay iska noqonaydaa sidaa baraha bulshadu ay u kala qaadaan hadda maaragta waxay doonaan u sheegaan, wax wanaagsanna way sheegaan, wax xunna way sheegaan. Dembigana iyagu ma laha, waxay ahayd dadka mas-uuliyiinta inay jiheeyaan ayay ahayd, in la jiheeyo ayay ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay waxa waaye doorashada waxa lagu jiidayaa waxa weeyaan waa siyaasadda qaybsan. Marka dhalinyarada waan u mahadcelinayaa inay halkan ugu casumeen, laakiin inay xoogga la geliyo in siyaasadda laga heshiiyo oo halkaas aan xoogga isku geyno. Haddaan shiiq nahay, haddaan shabaab nahay, haddaan haween nahay, haddaan dhalinyaro nahay, inaan xoogga isugu geyno in siyaasadda laga heshiiyo. Waxaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey Senator Xuseen Sheikh Maxamed Haaruun oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wadankan waxaa u baahan yahay inaan is-ogolaano style-ka iyo qaabka uu oday qoor hadda galmudug ku hoggaaminayo
ayaa Soomaaliya anfacaysa 10 sano ee soo socota ee uma baahnin inaan mataqaana muddo kala joogo 2 sano ku dhawaad hadda waad ogtihiin oo waa saana la isu haysta in la kala raayo ay rabaan rag qaar mana la kala reyn karo meel hadda lagu kala reyn karo mataqaana ma joogno inaan ogolaano isunimaano waxyaabaha ugu muhiimsan tahay doorashada ay ka mid tahay oo laga baqayo inay qalqal siyaasadeed wadan keento hadii waqti lagu daro ama hadii mataqaana aan lagu heshiinin waqtigeena la yimaado marka alla ayaan ka magangelinaa inay waxaas oo kale iyo khalaas u dhaco laakiin waxaan u baahanahay in mataqaana pressure na la abuuro urrada bulshada pressure abuuraan ama ay cadaadis abuuraan la isu yimaado qof walba kaalinta kaga aadan la qaato anaga ka baarlamaan ahaan inaan doorkeena qaadano dadka xoogaa SDG-da ee labada aqal gudoonkoodana aan isu keenno ayaa shaqadeenu ay tahay guddigii hawshan ka soo shaqeeyay hadda golaha shacabku ka doodayaan ayaan ka mid ahayn xoogaa khilaaf ka jiro oo ah habraac lagu ansixinayo ayda nafteeda mataqaana waxaan rajaynaynaa in la isku fahmi doono Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho